waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala maantay nagu kulmiyey xafladan qiimaha badan runtii oo soo abaabushay ayna soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ayna iska kaashanayaan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug waxaan uga mahad celinaynaa arrintaas quruxda badan leh ee afur wadareedka meesha lagu sameeyay iyo midii maanta galabta aynu qaybinay raashinkii afurinta ahay asagana lagu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool degmada Baxdo aynan dareemayno in runtii laga soo qaybiyo deegaamo badan oo Galmudug ah waxaanu ka mahad celinaynaa wasaaradda aan uga mahad celinaynaa arrintaas waxaan leenahay mahad idinka gaadho aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin runtii waxay timid gargaarkaasi oo dadkan uu soo gaaray xilli ay u baahan yihiin loo dhibaato yahay waanu ka mahad celinaynaa sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa safarka aad ku soo gaartay wasiir Baxdo oo ku timid waxaan leenahay ku soo dhawow Baxdo waa guri nabadeed waa gurigii culimada Baxdo waxa la yiraahdaa baladudiin wa tawfiiq beledkii diinta iyo tawfiiqda astaanteedu waa sidaas ku soo dhawow waxa yar haddaan kaftamo hadda ka hor wasiirku isagoo ah wasiirka amniga markaas Galmudug oo xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo halkaan safar kula marayay xaaladuna maanta sida hadda aan u faraxsanayn oo runtii cariiri badan aan dareemayna xagga qawaarijta ayuu madaxweynaha halkan safar kula soo gaaray barxadaas galabtii aan joognay oo ku soo dhaweyno masaajidka agtiisa biibitooyinkaas uu shaan nagu la cabay markaas uu waxaan rabaa galabtay 4 wiil oo dhalinyaro ah oo sawir ila gasha hal qof oo istaago oo reer Baxda waa la waayay budana wasiir Baxda maanta ma joogto meeshii galabta sawirka lagu gali jiray qawaarijta meedka dushoodii sawir lagu galay laga soo hadlay waxaad u jeedaa galabta inta hor fadhisa ku faraxsan ku soo dhaweynaysa qalbiga kugu haysa u fadhisa inay dawladooda la caweeyaan la fariistaan waqti ku bixiyaan waxa lagu gaarayna waa dadaalkii iyo isticdaadkii runtii la soo bilaabay xilli dheer lana soo waday maantana miro dhalay waxaan rabaa guud ahaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya inaan uga mahad celiyo dagaalada ay kula jiraan qawaarijta al-shabaab meel kasta ay joogaan Soomaaliya idil waxaan leeyahay guushu way dhowdahay waa in yar oo cagaha dhulka ku hayso qawaarijina way dabar go'day saacadaheedina way dhamaadeen insha Allah taala waxay ku jiraan saacadihii ugu dambeeyay 0 bay marayaan waxaanu dareemaynaa in dhulkii ku soo yaraatay waxay cuni jireen yaraadeen dadkii ay qalbiyada ka xadi jireen maanta ay hubka qaateen ayagiina ay la dagaashan yihiin runtii waxa lagu gaaray arrintaasna waa dadaalka dawladnimada iyo shacabka iskaashanaya Baxdo waxay halganka socda maanta u tahay lafdhabar waxay u tahay bino ah waxaanu halkan markaan ka bilaabaynay oo dagaalka qawaarijta aan abaabulaynay oo aan u diyaar garoobaynay dad badan waxay nala haayeen war nimankan wadankeena way soo qabsadeen isdhiiba aan la lahaa waanu diidnay inaan isdhiibno Allah subhanahu wa ta'ala ayaa suurto galiyay inaan diidno inaguna waa ku dhiiranay inaan diidno ilaahayna waa nagu guuleeyay waana naga jabiyay waxaanu rajaynaynaa inaan daba joogi doono insha Allah ta'ala inta Soomaaliya ka idlaanayaan ma ku ekaan doono Baxdo iyo eriyadeeda waxaanu daba joogi doonaa meel kasta oo Soomaaliya ka joogan inta ay joogaan meel yar oo kamid ah Soomaaliya wayna wada xanuujinaysaa waana sii daba joogi doonaa insha Allah fayska labaad ee hadda dagaalka la qaban qaabinayana insha Allah ta'ala waxa way kaalinteenan ka qaadan doonaa hadda galabta waxaan u malaynayaa wasiir meeshan ciidamo badan uga jeedid ciidamadii waxay jiraan furinta jiraan qaayib meel yar Magyooley Cade Kibir Maarse Magigal Xagagare ilaa iyo waxa la jiraahdaa maaragtay intaas deegaankan hadda ciidamadiisa jiraan gobolka Mudug iyo xoreynta ka socotana hadda wad la socotaan ciidamadii meesha ay marayaan marka insha Allah ta'ala waxaan u diyaarsanahay inaan la dagaalano argagixisadaas ummadda Soomaaliyeed aan faysay diintii ka dhibaataysay dadnimadii ka dhibaataysay waan u diyaarsanahay waanu la dagaalamaynaa runtii ma ogola in dawladda iyo shacabku isku soo dhawaadaan ma ogola inay wada afuraan ma ogola inay wada fariistaan waxa looga dhigay shacabkiina bahalo dawladdana waxa laga dhigay bahalo iscono laakiin magaalada waxaanu u jeedinaa in dawladdii iyo shacabkii ay wada afurayaan si nabada waxayna na tusinaysaa barnaamijkaasi uu tusinayaa dadka xorriyadku afur xorriyadii iyo amnigii la gaaray in Ilaahay looga mahad celiyo lana tuso in nabad lagu wada afuri karo insha Allah ta'ala waanu ku faraxsanahay waanu soo dhaweynaynaa waanu u diyaarsanahay markasta insha Allah mudana wasiir inta sadaan uga gudbo mahad celintii iyo hawlihii kale waxaan rabnaa
baxda waxay qabtaa baahiyo gooniya dowladnimadu waqti dheer ayay moogeedu ka maqneed waxaanu qabnaa runtii baahi badan baan qabnaa waxaan rabnaa in si gooniya ishana lakugu hayo naloo fiirsho baahiyaha aan qabnana wax looga qabto galabta waqtiga ayaa cariiri nagu ahay waxaan rabnay inaan kusoo marsiino goobo badan oo danta guuda oo dayacan iyo meelo yacni bino kaliya ay ka bilaaban tahay waxba aysan ka dhammaystirayn waxaanu codsanaynaa insha allahu tacaala in dadweynaha la dagaalamay cadowga dhiigoodii u huray naftoodii u huray loogu abaalgudo in dowladnimada iyo dajinta dowladaha hoose iyo nidaamyadooda laga shaqeeyo meelaha ay dadweynuhu ay leeyihiin sida iskuullada in maaragtay naloo hagaajiyo gurigii degmada oo kaleeto ma hayno waxaanu ku shaqaynaa meel yar oo ciriiriya waxaan u baahannahay inaan si degdega aan u helno insha allahu tacaala saldhiggii aan dhisanay oo aan u diyaar garownay galabta waanu kolley soo marnay korna waa uga jeedeen bacad baa naga qabsaday saldhig baan u baahannahay garsooran u baahannahay waxaan u baahannahay meeshaan dhallinyaradu markay dugsiga sare ka baxan secondariga way naga wada tagaan jaamacadaan u baahannahay jaamacad la yihahdo baxda university naloo dhagax dhigaan rabnay insha allahu tacaala waan rajaynaynaa haddaad waqti noo heli kartana inaad maaragtay arrimahaas qayb weyn nagala qaadan karto haddaad nagala qaadan weysana qalbiga aad nagala hayso maalin kale usoo diyaar garoobi doontaan insha allah adoo wasiiradii iyo dadkii dowladdaas howlahaas ku lugta lahaa adoo noo soo wada insha allahu ree baxdo mudane wasiir waxay u diyaarsan yihiin inay cadowgaas ummadda anfeeyey ay la dagaalamaan waxay u diyaarsan yihiin inay hanaanka dowladnimada ka shaqeeyaan waxay u diyaarsan yihiin wax kasta oo wanaagga inay ka shaqeeyaan insha allahu tacaala intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo